duqa caasimadda magaalada Hargeysa uu helinayaan xogayaha fulinta dawladda hoose ayaa kormeeray taalada gacanta magaalada Hargeysa taas oo dayactir lagu sameeyay. Maayarka ayaa u mahadceliyay dhalinyarada ururka Daud Foundation oo isu xilqaamay inay dayactir ku sameeyaan taaladaasi. Waan u hambalyeynayaa dhalinyarada dadaalkan wada anigoo ku hadlayay magaca golaha deegaanka iyo magaca dawladda hoose Hargeysa. Dadaal kun baa la rabaa intan in laga sii labalaabo. Daud Foundation markay maanta intan dhammeeyaan waxaa laga doonayaa haddana inay meel kale oo dhibaato taalla ay calaamadsadaan halkaana ay beddelaan. Dabeetana taariikhdoodu waxay u gelaysay inta meelood ee ay wax ka qabteen ama ay wanaajiyeen. Shacabkana waxaa la doonayaa inuu qamca isqabsado weeye. Haddaynu qamca isqabsano waxaynaan samayn karayn ma jirto. Hubaal waxaa maanta halkan way cawlan tahay. Arageeda raalli kuma nihin. Talaabo in hore u soo qaadnay, gacantii waa rinjiyeen, kaabada u samayseen, marmar baa dhigteen. Laakiin waxaad sawirataa waxa ka soo socdana sawiro. Markaynu dhirti ku beerno, markaynu sabadii lagu fadhiisanayo u samayno, markaynu biyo yar maartay ka sii dayno, cimiladu xaafadu maca wadada labada wada dhexdooda xitaa isbedelaya insha Allahu Taala. Indhaheennuna markaa waxay ku raaxaystaan ayay arki doonaan. Halka loo socday sawirkoona halkaa weeye, wax isku dardarsi weeye, Hargeysa qof qura iyo golo deegaan iyo xogeeye iyo maayir ku xigeen bedeli maayaan. Isbedelku wuxuu ku imanayaa degmooyinka sideed ah oo tartamaya oo qolob wax qabsanayso. Marka intaa qabsataan oo in lagu daray ayuu isbedelku ku imanayaa insha Allahu Taala. Dhalinyaradu iskamay kay dooran, waxay ii doortay inaan u shaqeeyo. Waan u shaqeynayaa dhalinyaro waxbartay weeye, dhalinyaro aqoonyahan weeye. Waxay ogyihiin haddana hawsha iga horreysay ogyihiin inaanan keliya ka baxayn bay ogyihiin. Marka waxay isleeyihiin inta dawladda hoose qabanayso ninkii aad doorateen iyo inta idinku ugu dartaan baa riyada rumaynaysa. Marka riyadii iyo waxay ugu doorteen bay igala shaqeynayaan. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo in lay doortay oo codkii ugu badnaa laygu doortay. Weli lay daba socdo, lay daba taagan yahoo, lay baritaarayo, lay dhisayo. Shaqaday ahayd inaan qabto anigu laysi qabanayo waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Dhalinyaraduna dadaalkan ay wadaan waxa weeye waa dadaal muujinaya inay wadani yihiin, inay dalkooda jecel yihiin. Insha Allahu Taala jacaylkaasi wuu sii labanlaabmayaa. Maalinaan maanta ahayna waxaynu isu sugutiina dhalinyarada anigoo aniguna le waan idiin shaqeeyey, iyaguna ay leeyihiin waanu ku doorano, weliba intaanu ku doorano codkii kaalmaan ahadna waanu ku daba socno, maalinba intaanu kula qaban karayno ayaanu kula qabanayn. Dadaalkanna cido badan baa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah shaqaalaweynaha dowladda hoose, waxaa qayb ka ah xubnaha kale golaha deegaanka, waxaa qayb ka ah xogayaha guud ee dowladda hoose, waxaa qayb ka ah dowladda dhexe. Marka waxaasoo dhammaynu isu geygeynaynaa. Waxaan si doonayaa waxa weeye war waxaynaan samayn karayn ma jirto. Dadaalkaasu ma la rabnaa inu labanlaabno, inaan la kala hadhin baa la rabaa. Shaqada waynu wada bilownay, waanaynu wada dhammaynaynaa. Waa 5 sanadood oo dadaala, dabeetana maxsuulka iyo midhuhu waa inay noqdaan Hargeysa ka duwan Hargeysada maanta insha Allah. Hiilka ay dhalinyaradu nala garab taagan yihiin haddaanu nahay maamulka dowladda hoose oo runtii aanu de ka markaati kacayno, sekad walba iyo bridge walaan marna waxaan ku marnaa dhalinyaro dadaalaysa, rinjiyeynaysa, ciidda ka guraysa, na garab taagan shaqada iyada haysa. Dhalinyarada guud ahaan caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Hargeysa tusaale aynu u noqonay caasimadii kale ee gobollada. Waa arkayseeno markii aanu ku baaqnay ololaha nadaafadda, magaalooyin badan oo Soomaaliland ka mida baa ku dayday oo horumarka inaga dayanaya. Waxay ka dhigan tahay haddii caasimaddu ay wax wanaagsan la timaado ama ay tusaale wanaagsan keento oo ay quruxdii iyo sharaftii magaalo lahaan jirtay ay bilowdo inuu dalka inta kalena uu wanaagsanaanayo. Marka waxa weyaan caasimadda Hargeysa ay isu aragtay inay tahay qalbigii ummadda Soomaaliland. Haddii qalbiga ummadda ama qofka uu hagaagsanaado, jirka intiisa kalena uu fiicnaanayaa. Marka haddii intaa yar ee dhaqdhaqaaqa aynu samaynayna waa arkaysaan waddanka guud ahaan siduu u beddelay. Aad iyo aad baanu dhalinyarada u bogaadinaynaa, dumarka u bogaadinaynaa, gabadh baan si gaara u bogaadinayaa aanan garan ahayn oo salaki aanan YouTube-kun ka daawadaanba Facebook-ga. Kaabada tan oo kale ayaa kaaraha la ilaahdo suuqa dhexdiisa habeen sag dhexaa waxa weeyaan iyaduna hagaajinaysa iyadii iyo caruurteedu. Si gaar ahaan iyada waa bogaadinaya iyadii faamiligeeda mar iskugu yimid, deetana caruurteedii bay soo kaxaysatay sanoo kale u rujeysay. Dhalinyarada oo dhan waanu baaqa insha Allahu Tacaala waanu uga mahadcelinaynaa. Kuwan maanta aanu la joognay Daud Foundation waa uga mahadcelinaynaa. Meel weyn bay ay qabteen, shaqo weynna way qabteen. Soomaaliland baa gacantan ku sawiran maabkii Soomaaliland oo dhan baa la hagaajiyay. Waxay ka dhigan tahay iyo waa qalbigii Soomaaliland. Qalbigii Soomaaliland haddii hagaajisana intii kale dhan baa hagaagaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hiilku waa kaa aad nala galab taagan tihiin oo aad sii joogtaysaan. Camalna waxa ugu wanaagsan kala joogteeyo
maalintii tadeel isku yara xogaa isla ka weyn la joogteeyaa waa inoo noqoto wax inoo dhaqan iyo caado ah oo nolosheena iyo waqtigeena qayb ka ah waa inay noqoto waxa la bedeli karnaa ma jiraan magaalooyinka cusub ee aanu ka daawanay TV-yada aanba aanu qarkoon tagnay ragun baa hagaajiyay dumarun baa u kacay dadkoodu ma u kacay dhalinyaradoodu ma u kacday dhaxalun baa looga tagay deetana generation-kii dambe saas uma uga sii damaqaaday waxa weyn inaga magaalooyinkeena weynu bedeli karnaa waxayna bedeli karnaa ma jiraan tusaale qulaato waxaan ugu filan goobta aan taaganahay gacanta la ilaado Dawood Foundation ururkaasi ka hawlgalay iyo degweynaha kale ee xaafada deganna ay deynta ay qabteen oo kaliyata oo la sii joogtay weeyo foostooyinka iyo jiingadaha xun iyo taayirada meelaha yaala in laga qaado tan la qurux badnaysiiyo marmarka iyo quruxda aligtana suu soo baxo aad iyo aad baa maasin tihiin Xamsad Alxa wararka telefishinka madaxa banaan Star hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adiga oo nisaa u leena qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group